بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما نطلب دعي سنة يا دادكم ركي سوق لان فيسبوك لايف مروانو قدن بيستميش التابنا حتى انا تابت ما قان اتك انا كجرة امولينا يا ان شاء الله تعالى سوق يا وحير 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 انك لها بي يسوق وحير. اوكي هدا سوق لي بالك. اوكي السلام عليكم. السلام عليكم. سود وهذا سود وهذا ما انت وحواي ولا دعينا يا ما شاء الله ما شاء الله والله مره يودن بيس لايف اسو قال ما انت وحيا بدنا ايدين شيغينا كو سابسن كامبينك ساي وح اسودان ان شاء الله تعالى ماشي وح مرايان ان مردو بلاونينا برنامج كده انت لايف اسو قال موكتا هسه انت لا شيدو هسه هسه ام هيستي اني الله حشيد ما هيستي باي ني واي ان السلام عليكم. السلام ورا امر انا شقيسه ما حكو دعي لا اله الا الله انا واسو دونت اني ويز سو دوادا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبلاوناينا ان جامعيره سو دوو انا كان سان دفا اسك قريوا. اوكي سو دوادا وعلي السلام كلجين احمد حرسي ومره يمكن دنبيسي فيسبوك عيانا كمقنا waxaan oga maqnaana waxa iska ahayd maarta dana gaar ah oo aniga family ahaan waxaan rabay inaan ka digo bahalka siyaasadina waa xogaa lagu wareeray Soomaaliya marka inaan break qaato. Alxamdulillaah dhamaantii waa salaamantihiin. Mar kale assalaamu calaykum inta gadaal laga soo gaartay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sheego election kan haddii ilhaan ay ku jirto waa la socotaan saa umreyn ay ku ligeen muxuu yaani muxuu taagan yahay iyo muxuu nagu soo kordhinayaa iyo dulaha ku roon yahay sababaha ama ku qasbay gabadhaasayto inay u cararto oo magaca Soomaaliyeed meel kor ay geyso wax sahlan ma ahan. Insha Allahu Ta'ala sa ogtihiin Brito oo talaada ah u dambeyso electionka dulaha yiraahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynayaa intii naga codaysay intii noo codaysay intii aan noo codayn kulligiin inaa kasoo qayb gashaan tomorrow Brito oo ah talaadada adreska ilhan for congress house oo kaga qoran yahay meesha marti election lagu daawanayo ina imaataan sababtoo ah siyaasadda waxa ka soo horjeesan kara macna ma lahan laakiin waxa muhiim ah in taariikhdan qof kasta oo Soomaali ah anaga Soomaali ahaan ilhan dad badan ma tasha waarun muslim iyo gaal iyo kulli way ma tasha waarun laakiin anaga hadaanahay Soomaali ahaan aad ayay noo saameynaysa oo waxa weeye aan mid u baahanahay marka qof kasta oo Soomaali ah oo awoodo inuu nagala soo qayb galo xafladdaas soo dhawow haysdeen xataa aniga ma codeyn waa kasoo horjeeday iska ilow soo dhawow insha Allah taala waxaan rajaynayaa inay guusha noqoto mid umada mideyso haddii ka timid Soomaali leen haddii ka timid Djibouti haddii ka timid Kenya haddii ka timid Kilinka shan haddii ka timid Soomaali weyn Puntland Hirshabelle Jubaland intan ka tagooya galmudug xogaa ayanta cidda rajada ma fiicna laakiin hal imaado marka kulligiin inaa imaataan waa insha Allahu Ta'ala sababtoo ah waxa waaye imagine gabadha markay tomorrow haddii Ilaahay nafta u quro oo Ilaahay u sahlo markay tagto meeshaas ayadoo xijaabkeeda wadato oo ninkii caanka ahaa hor fariisato oo meel kasta laga arko qofka ajnabiga ah kuma dhahaayo and gabadhaanaytu waxa waaye reer qabiilkaas waaye ama gobolkaas ku jira kuma dhahaayo wuxuu ku leeyahay gabar Soomaali ah aqalka cad ku jirto ama ninka hor fariisatay oo muslim ah ma fahant Soomaahan taas awgeed guushan qof kasta oo Soomaali ah iskale meel kasta degano my im hatri Soomaali bantu Soomaali banaadiri Soomaali weyn war meel magac waxaas oo dhan ama calanka buluugga awado ama midka guduudka awado ama midka wax kasta ku qoran yihiin wado idaasir maarar guushan ummad dhan askale insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynayaa in tan inay noqoto mid ummad dhan mideyso inay noqoto mid sukaay keento sukeen soo dhaweeyso sababto ah lately waxa iska jiro siyaasadaan ku sii fogaanay hadaanahay Soomaali siyaasada labo guri waxa arkaysa hal guri waxa arkaysa wadankan ninkina uu yahay republican haaskina ay tahay dimuqraadi inay saasoo kale inaan gaarno waa rajaynayna insha Allahu Ta'ala
sababto ah ma aha siyaasadda loo kala fogaado wala kala aragti duwanaan kara wala kala fikir duwanaan kara marka en waxa waxba ahayn inaan ma aragtay dagaal isugu qaado oo wadamo loo burburiyo ama gobolo loo burburiyo ama madaxweyne loo caayo ama masuuliyiin kale oo gobolada matasha loo caayo waa laga fiican yahay sababtoo ah taas anaga dhan ay saameynaysa ilmaheena ay saameynaysa insha Allahu ta'ala marka waxaan ka codsanayaa maamulada jiro iyo maamulka weyn inaan taageerno umadeena isku keerno aan anaga dhan hameer kasoo wada jeesano runahaantii marka kaambeynka ku jirtid aad ogaanaysaa Soomaalimada waxa ay tahay iyo Republicanka dadka waddanka aan joogno dhibaatooyinka inagu hayaan markaasaa dareemaysaa waxa aad tahay markaasaa dareemaysaa in Soomaalinimadu ay tahay wax weyn markaasaa dareemaysaa ninka ka yimid waqooyi iyo kan koonfur ka yimid inay isku mid yihiin ma garateen marka guushan idinka iska leh alxamdulillah aan u soo duceeyay ilahaan ducadiina loo baahan yahay codkiina loo baahan yahay dhammaystirkiina loo baahan yahay noo imaada nagala qayb gala inta imaan karto waa yacni aniga personally wallahi meesha dhan hadii Soomaali soo buuxiso okay aan ku ahay alxamdulillah waa fantin Soomaaha marka gabarka ilahaan soo hor u sheegay qof kastay matasha oo degan dad intaasoo boqolaal kun todoba boqol oo kun gaaraya matasha laakiin at the end of the day waa gabar muslimada waa gabar soomaali ah waa gabar minority waddankan ku ah idinka idin matasha aniga idinka idin la hadlayaa inaa imaataan soo duceysaan codkiina bixisaan haduu ilaahay yiraahdo aa kasoo qayb gashaan waa muhiim waxaan rajaynayaa markana kusoo celcelinayaa in doorashadan ama electionkan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid ummada dhan wada tuso waa ku kala duwanaan karnaa wax kasta laakiin waxaana midayn karo mar kasta inay tan noqoto because maanta ilahan qof kasta uu codeeyo lama dhihi karo reer hebel ay kasoo jeedaa lama dhihi karo gobol hebel ay ka timid cid dhihi karta ma lahan magaca soomaali oo dhan soomaalida kenya degto soomaali etoobiya degto soomaalida degto waxaa jibuuti soomaalida degto gobolada waqooyi meel kasta waa fahan soomaahan ilaa i hoos jibooyin ku dhaadhac bay i bokol dad ahaan shala qaaday weliba arraadi ma fahantay marka waxaa idiin rajaynayaa walaalayaalow inaa imaataan kasoo qayb gashaan xafladan wax yaraan oo dhiman ducada soo dira electionkan waa very important been ma ku sheegay sharci yaraan oo ilaasinayo oo isdhahay bal meeshaan iyo tumaartay meelahaas ay ku dulduul waa laga daba imaaday bahalkaan iyo baasaboorka loo soo socdaa ma fahmino marka imaada kiid ala sanu codeeya wixii xisbiga dimuqraadiga ah dadka idinka wataan idinka yaqaan uu codeeya laakiin waxaa halkan u soo galay in ay muhiim tahay inaan is aragno tomorrow waqti baan soo keen dambeysay aniga facebook ma soo geli jirin ayaantaan waa iska nastay alxamdulillah because of jijiidkii iyo wixii waa iska fahmi kartaa yaa xabado badanna way ku dhacayeen meeshii ma laga sii hadlayo marka walaalayaalo imaada nala soo qayb gala wixii kaftana waa iska kaftan at the end of the day waa jecelnahay dad walaala aanahay dad muslim ahaanahay gabdhaha soomaaliyeedna believe me baan idinma sheegay aniga indhahayga ku arkay gabdhahan caadi maaha waddankan Somali aga gabdhahan lagu wareejiyo afar sano kaliya aan ku fiirino four years arka wallahi billahi jijid badan ma dhici lahayn dhibaato badan ma dhici lahayn dantooday yaqaanaan karti bay leeyihiin waxbay qabsadaan horey u socdaan dhibka dhan anaga waaye subalkan maxaa waaye dhibka dhan ragga waaye ma fahmino soddon xoogaa sano waxa waa geyn weynay dadka isku keeni weynay ummadu waa isku keeni weynay marka bal afartooda sano hal tijaabiyo alxamdulillah waxaan u maleynayaa inay dadka isku keeni doonaan oo maaragtay guulna gaarsiin doonaan marka waxaa idiin rajaynayaa inaan is aragno habeen dambe xoogaa waxaan la soo xixiirayaa insha allahu tacaala wiil yar anoo ah aan meesha imaanaya dhalinyaro ah waa fahanteen soomaahan haddee wixii miidiyaha waa joogaan marka meeshaas in laydinka arko aniga aada iyo aada iigu weyn haddaa isleedahay shalay ilhaana kasoo horjeeday iska ilow waxaas waa dhammaadeen horaa loo soconayaa qofta waa tagtay ma fahmino tareenkan cusub soo raac waa soo raacin anaga gacmaha isaysano haddee kheyr aan idiin rajaynayaa I love you guys all and intaan ka badan waxa waaye dambiya umaleynayaa hadalka badan waa laga fiican yahay guul kheyr insha allahu tacaala sheer ku sii qabta maa dhihi jiray ha la imaado meesha dadka xamar joogo dadka boosaaso joogo dadka ismaayo joogo dadka joogo cadaado dadka joogo bokool iyo jibuuti iyo maxaa ahay meeshii aan jeclaa gobolka aan jeclaa maxay ahayd magaciisa magaaladeedii dee lascaanood life soo gala daawada
waxaan rajaynayaa annagoo habi ah inaan horumar gaarno gabdhaheena yaryar iyo wiilasheennaba run ahaantii waxay u tahay ilhaan ruu maaro. Aniga axmed ahaan wallaahi been ma ku sheegay, say u shaqaysaan arkay, say hore ugu socotaan arkay, aniga wiilkayga yarba waxay noo tahay ruu maaro. Marka intaas keliya awgeed imaada hadde hadduu ilaah yiraahdo markay xagga tagtana haddii la iscelinlahay ayada xataa horaa usii wadanaynaa. Ma fahmino, waddankiyaa tegaynaa, dowladdeena isku dhiibaynaa, xaggan ka sii wadeynaa hawsha hadduu ilaah yiraahdo. Dowladdeena hala taageero, intaas yarta ah dowladnimada waa fiican tahay. Ayadana waxaan rajaynayaa inay ka shaqeyso dadka si isugu soo dhaweyn lahayd oo maaragtay yacni ma fiicna in isku maaragtay madaxa iska garaaco. At the end of the day waxaa jira domestic maxaa la dhahay policies and international, inay kala fiirsato strategigooda, inay isku wareejiso dad daacad u ah oo horumar gaarsiinayo. Meeshaaneeto waxa waaye dadki waa daaleen, been ma ku sheegaa odayaasha waa daaleen, xataa raggii oo siyaasiyiinta ku jiray ayagayaaba daaleeba, wallahi way daaleen naftirkooda si loo ciirsanayay, ayagana ay wax u ciirsanayeen maantoo dhan. Marka waxaan rajaynayaa inaan isku imaano oo aan hore u socono, dowladdana hala taageero, maamul goboleedyada kuwa dhisanna hala taageero, kuwa wax ka dhiman yihiinna hala sii dhammaystiro. Insha allahu tacaala ilaahay maaragtay dad daacada oo uurkooda isku fiyoo ilaaha naga dhigo oo isjecel, saa isku jecelnahay waa ogtihiin, there's no doubt about that, waa isjecelnahay. Laakiin xoogaa yaroo siyaasadda ah ayadana waxa waaye waa maturity levelkiyaa uli dhiman ma gaarin, you know. Dadka waxay ku qaataa 200 sano inay dhisaan system jiro, ma fahmino, weliba federalism oo hadda ilaahay ogyahay xaalkiisa. Marka taas ma ku sii dheeraanayo, waxaa idin leeyahay keliya inta yarta aan haysana hala sii riixo, khayra isku ognahay brito dadka laafka ku jira kusoo waca, wallahi soomaali dhib keliya waay kuwa laafka igulu jira isoo waca, meeqa telefoon haystaan. Anyways, brito aas aragno noo imaada wasla baashaalayna hadduula yiraahdo, fanaaniinta waa wacay, dijiyaashi waa wacay, buraanburadii diyaar waaye, dirca soo xirta guntiinada meeshaas aan qasna tomorrow fiican qasitaan wanaagsan. Laakiin ya khayr aad rajaynaya, I love you guys, ilaahay khayr aan siiyo, noo soo duceeya. Siyaasadda wax sahlan ma ahan, inta ku jirtana u duceeya oo muslimiinta ah oo maaragtay oo waddankan ku jirto, hodan iyo maxamuud nuur iyo siyaad cali iyo dulaaya kuuron yahay cabdi warsame iyo AK iyo u duceeya. Baashaan wax sahlan ma ahan, inta usoo socotana inaa karti leedahay ogow, baashaan igu soo degdeg ma ahan. Marka insha allah britas arkayna hadduu ilaah yiraahdo, haddaan noolahay waa intaas. Soo duceeya, khayr aan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.